kulan ay soo qabanqaabisay jaaliyadda galmud gusteed ee ku nool waddanka UK ayna ka soo qayb galeen jaaliyadaha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka UK ayaa waxa ay uga arrinsadeen xaaladda dalka Soomaaliya iyo midda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya uu ku sugan yahay xilligan sidoo kalena waxa si weyn u cambaareeyeen dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee lagu dilay dad shacab ah waxaana maamulka galmud gusteed iyo maamulada kale ee dalka Soomaaliya ay ugu baaqeen in ay isgarab istaagaan loona baahan yahay in wax kasta oo dhibaato ah meel looga soo wada jeesto. Ugu horreyn, shirkan waxaa furay guddoomiyaha jaaliyadda galmud gusteed Maxamed Ciise oo ka warbixiyay ujeedooyinka iyo weliba waxyaabaha xilligan looga baahan yahay in jaaliyadaha Soomaaliyeed ay iska garabsadaan maadaama waddanku uu ku sugan yahay xaalad aad u adag. Faragelinta lagu hayo gobolada iyo maamul goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland aan si fiican u yiraahdo cod dheeran ku yiraahdo iyo gaar ahaan Hirshabeelle iyo Batqan Koonfur Galbeed iyo tii ugu dambeysay oo hadda taagan oo habeen hore dhacday dadkaas lilaayay ah oo aan ku eedeenayno inay ka dambeyso dawladda aan majaraha u dhiibanay masuuliyiintana u idmanna hawshaas inay ka dambeeyaan waxaan leenahay ummadda faragelinta ha laga daayo shirka maanta ku soo gabagabooyay meesha la yiraahdo dhuusamareeb inaan iraahdo waa taageersanahay haddaan nahay jaaliyadda dibadda ku nool oo dhan aan codkooda ku hadlaya waxaan rabnaa dib heshiisiin dhab ah inay gaaraan ummadda Soomaaliyeed qabiil kastoo ka mid ah. Arrintii ka dhacday Gaalkacyo la rabo in la isku diro beelo walaalo ah oo Soomaaliyeed beelahaasoo ah beelaha degan Galmudug iyo beelaha degan Koonfur Galbeed. Waxaan hubaa dadka ujeedada kale waxay yihiinbo inay ku khasaari doonaan saasoo jeediyey dadkiias in la raadiyo oo maxkamada la keeno oo maarata shareecada Islaamka waxay qabto in lagu fuliyo sidii dadka kale oo baar qabiilahaas ka dhasheen ay u degaan. Yaa xaaf madaxweynaha Galmudug iyo uqaashi iyo waxgaradka reer Galmudug iyagoo aan degdegin waxaan harqaanka aad moodid oo isku sida wax u tolaya baaris ha laga galo dhaba. Dib heshiisiin baa socotay maanta meesha la taagan yahay in hore laga socdo baa qorshuhu ahaa ma ahayn soddonkii sano wixii la soo dhiseeyey oo intaasoo wiil iyo intaasoo gabadh ay ku soo baabi'een in dib loogu noqdo oo la baabiiyo oo farmaajo iyo khayr ay ku tuntaan waxaan qaadanaynaa waxa aad hadda u cabanaya ama aan daawana Galmudug oo qaylinaysa oo dhinac walba looga dhagan yahay waradku waaba qayli kartaane Hirshabeelle lamaba qaylin karto. Dawladda federaalka shaki kuma jiro inay farafareyn ku haysto laakiin way ku hungubaysaa. Ma aha Galmudug kaliya ee waxay dhibaato ku hayaan sida carabka lagu dhiftay Hirshabeelle oo dad badan ku dhamaaday. Waxaan cidna soo caawa soo hadal qaadeen shalay iyo doraad qaraxyo ayaa ka dhacay Muqdisho boqolaal qof ku dhamaadeen saaxiibadeena way isaga aamuseen. Soomaalida caadigeedii Alla u celi cisi adaale Alla u ceebta naga dulqaad culayska naga qaadiya gaaladaan camilan caqligii noo soo noqdoon caafimaad helaa. Taasida noo taalo iyo waxa xaq darada maalinta maalinta ka dambeysa nagu socoto waana kaga soo horjeednaa dowladdan oo liiqayso halkaas masaakiinta ah dadkii hoday oo dilay oo dhiiggooda banaysteen in la soo saaro sharciga oo wixii sharcigu uu qabo la marsiiyo in gobolada la isku dirana ma aha. Jaaliyadda reer Baydhabana markii dadkooda la xasuuqayay Galmudug ay ahayd dadkii la banaanbaxayay anaa ka kow ahay ee la taagnaa Trafal Square-ka meel kasto nabadda idin dhibta meel kasto aan nabad maxay heeta ah ayaa dab ku hurisaan. Canshuurta aad ka qaadaan dekedda Soomaaliya iyo airborka Soomaaliya gobolada Soomaaliyeed ku dumisaan waxaan maqlayaa dad baa ku qabaaba dadka ku qabaaba ma jiro ciidamadii oo fila Soomaaliya lacagta laga siinayay oo eelasta ahaa oo meeshaas joogay ayaa laayay. Waxa weeyaan tacsi tacsidaas oo hal meel aan ahayn waddankoo dhan gobolada dhan ay ku saabsan tahay. Anigu horta waxaan u istaagtay inaan taxsidaas ka taxsiyeeyo dadka dhintay. Dhimashada iyo dhibaatada dhacday waxa weeye kaa dhimay oo kugu dhimay. Shirkan caawa ee soo qaban qaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Galmudug ee ku nool UK gaar ahaan magaalada London
oo isugu yeertay jaaliyadaha kale oo Soomaalida ee matala maamul goboleedyada kale intaba caawa waxay halkan ku baaqeen in la ilaaliyo midnimada iyo qaranimada ummada Soomaaliyeed jaaliyada galmudug iyo jaaliyadaha kale oo dhan halkan jooga caawa waxay aad mudqana uga tacsiinayaan dadkii ku geeriyooda dhamaan dalka Soomaaliya haday noqon lahaayeen Muqdisho Hirshabeelle iyo Galmudug sidoo kale jaaliyada waxay cambaareeyeen isla markaana ka soo horjeesteen faragelinta tooska ah iyo midda dadban ay ku haysa dawladda dhexe maamul goboleedada waxaan halkaan maxaad ugu soo jeedinaynaa madaxda Galmudug guud ahaan ugu horeeya madaxweyne Axmed Cali Geedi Xaaf dhammaan golaha wasiirada iyo maftiga Sheekh Maxamuud Macalin Xasan oo aan caawe halkan aan ka siinayo inuu muftigii Soomaaliyeed yahay waxaan leenahay waajibka wadaan waa idinku garab taagannahay waa idinsannahay waa idinla shaqaynaynaa waa idinku biraysannahay wanaagga iyo quruxda iyo macaanida iyo midnimada wadaa halkaa ka wada dhammaan ciidanka Soomaaliyeed iyo ciidanka Galmudug waxaan leenahay foojignaan dheeraad ha la sameeyo gobolka ha la horumariyo